suweynaha aad u ballaaran oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha weeye ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka doorka dhaqanka dhisidda xukuumadda cusub natiijada ardaydii ku dhacday imtixaankii dowladda wax ka qabashada musuqmaasuqa qaraxyada dilaadka iyo kufsiga ka dhaca magaalada muqdisho waxaana ka hadlay dhammaan arrimahaasi guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha haweeye nabadoon maxamed xasan xaad afayeen cabdinuur axmed diiriye cali iyo kuwo kale oo aan halkaa dhammaantood magacyadooda aan ku soo wada koobi karin waxaana ka mid ahaa hadalladoodii waxaan soo gaarnay xilli kala guur ah muddaxileedkii dowladda hadda jirtana uu gebagaba yahay sida la arki jiray dowlad kale inay bedeshana aan rajo ka qabno haddii ilaahay idmo doorashooyinku waa xasaasi waddan kasta markuu doorasho gelayo mushkiladda ugu weyn ee uu iska xallayaa waa doorashadaas inuu u helo jid wanaagsan ama fursad wanaagsan haddii uu heli waayaana waxay noqotaa dhaamaj waddankaas soo gaaray kursigaas madda ciddi lahaaday way ka maqan yihiin talada dalka soomaaliya oo dhan waxaa la yidhi 800 ka dhacday 700 waxay ka dhacday gobolka baraandir taasina ayadana waa ka soo horjeednaa waxaanu aragnaa inay tahay wax laga dhiidhiyo oon la qaadan karin haddaanaha odayaasha dhaqanka waad ogtiin culayska gobolka baraandir ka saaran dowladda inta qaraxo ka dhacday inta dad ku dhimatay waxaasoo dhan waxay nagu gaarayeen dowladda culayskana saaran dowladda nagu gaarayay waxaasoo dhan dowladda annaga saasaan ugu dhimanayno oon u dulqaadanayna ood ogtihiin canshuurta ay ku degan tahay in gobolka baraandir keliya laga qaado oon dulqaadkaas muujinay haddii maantay gacanta lagu dhigayo oo dad masaafir oo aan waxba la soconin oon xog ogeyn oo qabardaaruhu ay dowladdii haweeye shirow u fadhiyaa waxaanan halkaan ka sheegay inaan jira oo sir ah oon u fadhino hadallada aan sheegayno intaanaan sheegaynaa ka badan oon qodob oon la sugayno waxyaaba dhici doon la sugaynaa badan wax badanaan fadhina shirar xagal ku dhiitaan galnay haweeye shirowna u fadhaa qof laga qaraa male madax dhegalo ha maqlo tuhurow qabaa ciidamaa habeen madow diyaaraa laga dejaa guryaha magaalada laga dejaa ha la leeyahay wax iyiin laba yaqaan ciida soomaaliyada arki jirnayo dadka u sibana inuusan u sinayn alxamanayaa dowladda hadda jirtaan anaga wax kuma lihin war waxmaan ku leenna waxba kuma lihin waxba kuma lihin baawarkii qaybtii aan ku lahayn waa la laalay ta laga qaaday xilkiiya la magacaabi diiday waxaan ku leenaa jiraan ayaabaa soo socda waaweynna kayda u dhigannay yaa gacmaha naga inaan ku adeegannana lagu kallifin sida hore loo sheegayba beelweynta meesha ku shirayso ummad ilaahay kalena dulankeeda diyaar uma aha in la dulmiyana uma soo fadhiisani qaadana mayso insha allaahu waxaan rabnaa odayaalkii dhaqanka soomaaliyeed ee muqdisho ee dhalashadooda hawiyaha ka soo jeeda laakiin soomaaliyeed isugu mid tahay aan nahay waxaan rabnaa waxaan aragnayna inaan sheegno wixii aan filaynana aan ka degno intaasaan rabnaa waxyaabaha ugu badan waxay tahay aan isleenahay bay dhibaatada ka imaan kartaa doorashadii oo la sagsaagahayo waxaan leenahay intaasoo odayaalka ay ka digeen ay sheegeen haddii waxba kama jiraan laga soo qaado ay noqoto waxaanu waa hadleena faraha kala bax waxaana dhici jiray inay dhacaana ka baqayna maxaa yeelay wixii la samayn jiray wax kakaaya aan la samayn madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo shalay raggii kuu banaanbaxayaanu ahay wixii kuu tumayaanu ahay sacabka taageerada ugu badnayd gobolkii kuu muujiyaanu ahay maantana waxaa loo aragnaa waxaag iyo waxayga baan isku darsaday inaad taagan tahay haddii baaqayagaas dowladdu wax ka qaban weydo oo odayaasha dhaqanka hawiya loo yeedhi waayo oo wax nagala siin waayo talada banaanbax baanu samaynaynaa la yidhaahdo gugii carabta waa maqasheen gugii hawiya mid la yidhaahdaan samaynaynaa gobolka baraadir in la yidhaahdo 30 sano duruufo kala duwan iyagoo la soo daala dhacay ardadaas in la yidhaahdo maantay 7800 iyo jajab ayaa gobolka baraadir ka dhacday arrintaas waxaan la qabnaa ardada iyo waalidiinta iyo dalladaha iyo dhammaan shacabka cabashada ay qabaan ayaan la qabnaa haddii aan nahay odayaashii hawiye waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa arrinkaas in guddi xaqiiqe raadina in guddi si dhaba arrintaas wax uga qabta ardadaas caymiya in loo magacaabo ayaan soo jeedinaynaa annaga maanta waxaan codsanaynaa odayaashii hawiye haddaan nahay xamdi inay cadaalad hesho iyo inta la midka
ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray warbixiyad qodobadanka kooban war saxaafadeed 15 September 2020 shiray isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka uqaasha iyo wax garadka beelaha weeye kana dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya shirka waxaa lagu lafaguray xaaladaha guud ee dalka sida amniga siyaasadda iyo arrimaha bulshada odayaashu sidoo kale waxay lafagureen xaaladda kala guurka ah ee dalka waxa ayna ugu dambeyntii soo saareen qodobada soo socda koow odayaasha dhaqanka beesha haweeye waxay arkaan in dawladdu si cad u diidan tahay xuquuqda siyaasadeed ee beelaha haweeye kuna tumatay hanaankii awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka lagu maamulay maadaama uusan magacaabin madaxweynuhu ra'iis wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya taas oo na tusaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo horjeedo in loo dhamaado hoggaanka dalka labo odayaasha dhaqanka beelaha haweeye waxay sidoo kale ka digayaan in ay sii socoto shaqada ama shaqo ka ceyrinta shaqaalaha rayidka ah ee beelaha haweeye ee maalmihii ugu dambeeyay boosaskooda lagu bedelayay dad aan xaq u lahayn saddex odayaasha dhaqanka haweeye waxay sidoo kale ka digayaan daandaansiga qabiilaysan ee madaxtooyada Soomaaliya kula dhaqmayso bulshada haweeye sida in saraakiisha beelaha haweeye ee ciidanka ku jira shaqada laga saaro laguna bedelo kuwa kale taasoo ah beegsi cad oo lagu hayo beesha haweeye waxaana cod dheer ku sheegaynaa inaynaan aqbali doonin falalka noocaas ah afar odayaasha dhaqanka haweeye waxa ay sidoo kale walaac weyn ka qabaan in dawladdu ama sida dawladdu ay wajahayso arrimaha doorashada dalka ee 2020-2021 iyadoo kala qaybinaysa dhinacyada siyaasadda sida dawlad goboleedyada dalka si waqtigu u dheeraado waxaa cad in nidaamka fila Soomaaliya uusan rabin doorasho daahfuran oo dalka ka dhacda arrintaasi oo keeni karta qalalaase siyaasadeed maadaama bulshadu u aragto in xuquuqdooda doorasho la doodsiinayo waxaana soo jeedinaynaa in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo shan odayaasha dhaqanka beelaha haweeye waxa ay walaac xoog leh ka muujinayaan natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dalka waxa ayna dalbanayaan in guddi baaris oo cadaalad ah loo saaro si loo xaqiijiyo qaladaadka ka dhacay natiijada imtixaanka lix odayaasha dhaqanka haweeye waxa ay aad uga xun yihiin Allaha u naxariistay falkii dilka iyo kufsiga ahaa ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax waxaana dalbanaynaa in cadaaladda la waafajiyo lana soo qabto kooxahaas mannaxayaasha ah si muuqatana loo horkeeno garsoorka todoba odayaasha dhaqanka haweeye waxa ay cabsi weyn iyo walaac xoog leh ka qabaan dhaqanka xukuumadda xilgaarsiinta ah ee ku tumashada dastuurka dalka iyadoo meel marinaysa shuruuc dano gaar ah laga leeyahay taasoo dhaawacaysa danta qaranka ugu dambeyn odayaashu waxay baaq u dirayaan dhammaan madaxda ku shirsan caasimadda dalka ee Muqdisho in danta dalka iyo dadka ay ka hormariyaan masaalixooda gaarka ah loona turo mustaqbalka ummadda Soomaaliya ba mahadsantahay Muuse Maxamuud Jiso Star TV magaalada Muqdisho.